ورونو محمد مساكين ورونو محمد مساكين ورونو محمد وقصه كسابسان نين ديمه بدن لو ييشاي نينكي ماركي ديمهي لو قبسداي ايا وحو دونتاي دين kale soo isoga bixiyo diimaha loo haysto nin ganacsada ayuu u tagay wuxuu ka codsaday 500 dinar waxa la weydiiyay goorma iska bixin doonta muddo ayuuna qabsaday waxa la siiyay 500 wuxuuna iska bixiyay diimaha lagu lahaa laakiin lacagu ma soo harin culayska nolosha kadib xaaladii oo isbedelin kadib waxa la gaaray muddadii deynta ninkii deynta lahaa ayaa yimid wuxuuna dalbaday lacagtiisi balse waxaa loogu jawaabay lacag ma hayno ninkii ganacsadaha ahaa ee marka hore ninkan deynta siiyay ayaa dacwooday wuxuuna u tagay garsooraha garsoorihii ayaa u yeedhay ninkii deynta lagu lahaa waxaana la faray inuu deynta bixiyo balse wuxuu yiri ma awoodo haddaba waxaa lagu xukumeyn la xidho ilaa uu lacagta ka bixinayo ninkii markii xukunkii uu dhageystay ayaa wuxuu dalbaday in caawa fursad la siiyo waxaa la weydiiyey maxaa caawa soo kordhaya wuxuu yidhi reerkaygan soo sagootinaya caawa fursad i siiya waxaa la yidhi oo see laguu aaminayaa amaadba dhuumataa oo dib dambe lagu waaya yaa ku damaanad qaadaya wax ku wakiisha ma haysataa ayaa la yidhi muddo markuu fikray kadib ayaa wuxuu yidhi waxaa i damaanad qaadaya nabiga sallallahu calayhi wasalam oo haddaan iman waaya maxkamadda berri ummadda nabi maxamed ba ka mid mihi sidaa daraaddeed nabiga dartii uu aamina oo damaanadda nabiga iga ogolaada garsoorihii ayaa ogolaaday waana la fasaxay ninku wuxuu u tegay xaaskiisii sheekadii ayuuna uga waramay haddaba ninkan oo lahaa gabadh aad u wanaagsan ahludiina ayaa ninkeedii ku tiri haddaba fadliga nabiga haddaad nagula joogto aan caawa nabiga kuwada salino way fadhiisteen ilaahay bay xuseen nabigii bay ku saliyeen ilaa ay ka lulmoodeen oo ay ka seexdeen haddaba mucjizada timid ayaa ah ninkii ayaa ku riyooday nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam waxaan wadaagsoonahay qofka nabiga ku riyooday riyadiisaasi inay tahay riyo dhab ah nabigu hadduu kuu yimaado waa isagoo dhab kuugu yimid taasoo ka dhigan inaad dhabahu riyootay haddaba shaydaanku qof walba wuu isku ekeysiyaa laakiin nabiga iskuma ekeysiin karo sallallahu calayhi wasalam nabiga ayaa ku yiri ninkii berrita maxkamadda tag laakiin intaada tegin waxaad u tagtaa ninka magaalada haysta waxaadna ku dhahdaa nabigu wuxuu ku amrayaa inaad diinta iga bixiso hadduu ku aamini waayo waxaad ku tiraahdaa habeen walba nabigaad ku salisaa 1000 jeer laakiin xaalay tiradii baa kaa khaldantay haddaba sidii ayuu sameeyey ninkii wuxuu u tegay ninkii magaalada haystay sheekadii ayuu nooga waramay markii la weydiiyey maxaa lagu aaminayaa wuxuu yidhi habeen walba 1000 jeer ayaad nabiga ku salisaa laakiin xalay xisaabtu way kaa khaldantay oo madan gaadhsiinan 1000kii ninkii ayaa rumaystay lacagtii lagu lahaa ayuu wada siiyey oo 500 wuxuuna u raaciyey lacag 1000 oo 2500 ninkii oo lacag dheerada wata ayaa yimid maxkamaddii balse garsoorihii oo kiiskiiba isku laabay lacagtii diyaar la ah 500 ahayd oo leanaa bixinaya ayuu tegey sababtuna waa maxay garsooruhuna nabiga ayuu ku riyooday sallallahu calayhi wasalam isaga ayaana u ballan qaaday in hadduu deynta bixiyo ajar iyo xasanad aakhira helayo ninkii oo lacagtii 2500 ahayd iyo 500 mas-uulku soo siiyey 500 garsooruhu siiyey wata ayaa u tegey ninkii deynta ku lahaa balse ninkii deynta ku lahaa ayaa yidhi deyntaydii waan cafiyey 500 kalena waan ku siinayaa sababtoo ah xalay ayaa nabigu ku riyooday sallallahu calayhi wasalam
ninkii deynta lagu lahaa ee 500 iska bixin kari lahaa isagoo 4,000 oo dinaar wata ayuu gurigiisa ku laabtay. Qisadan oo aan ka soo xiganay Daarul Fatwa Al-Masriya, culimo badanna ay ka warrameen, ayaa ah qiso ka warrameysa fadliga dhikr. ملكادي جهلي النبي هدت كيسة كما نعي مولوه بري الرب معيسة دي مقدي كساري شرعي مقدئي حرمو